waxaan ku soo gabagabeynayaa horena waan ugu sheegay madaxweynaha iyo maxamed kacaani qoladinkan SNM inta badan marka qofku wax la-aan noqdo ama uu xanuunlow noqdo ama uu fikiro wuxuu isweydiiyaa maxaad ku soo dhimatay su-aashaasi meesha u taala oo maxaad ku soo dhimanaysa maxaad u soo halgamaysa iyagana horena waan ugu sheegay imkana waan ugu celinaya shacab iyo dowladdu iyo xukuumadba waar tixgelin ha la siiyo dadkii mid dhintay iyo mid noola kii dhintayna caruurtiisii ha la siiyo bilad ha la siiyo kii noola bilad ha la siiyo bal wuxuu kaga duwaanado lagu garto oo markay maskaxda yaro dhaqaaqado uu is yidhaahdo uu eegto ilaa waatan waxaad usoo dagaalamaysa dhiirigelinshicib iyo xukuumadba waxaa leeyahay qodobkaa ha la fuliyo horena waan ugu sheegay qoraalna waan ugu gudbiyey caruurtoodii jaamacada hadday noqoto hadday iskuulo noqoto tixgelinayana ha la siiyo dadka dee haka yara duwanaadeen waa qodob aan dee runtii aan dareensanahay anigu marka waxaan leeyahay shicib iyo dad waxaan leeyahay dadka ha loo ogaado ha loo ogaado maantana halkaynu marayno alxamdu lilaah way fiican tahay meel wanaagsan baynu maraynaa nimcaynu ku jirnaa cidi dalka nimcaa fadhida mar baan ka hadli doonaa nimcada fadhida dalka cidi ma oga nimcaynu haysanaa hawaynu haysanaan adduunku haysan cadceedaana dadka kale haysan baynu haysan nimcooyinka aynu haysanaa way fara badan yihin waxaan u lahaa nabadda aan ilaashanno ha laysu tanaasulo caloosha iyaan waxba laysu hayn mashkiladu waxa weeye qofna ma oga goorfacka lagu soo jira gooray tiisa noqon qofna ma oga qof walba qofka kale saamax somaliland kuwaana aan saamaxno kuwaana waxaan oran lahaa war ilaan nasiidaysaan una ictiraaftaan oona tiraada war walaalayaal maca salaama wixii nima hagaagaya ya cuqubadu halkii nagu galay cawku hurda waxa weye xamar waa halkiina looga soo tashaday aan ismaca salaamana inaan idiin ducayn idina noo duceeyo maca salaama tol iyo xidid iyo dowlado jaaraan wada noqon yaan iyana oran lahaa.